kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka habeennimo ee jurnalka Anfac Media. Waa habeennimo ee khamiis soo gelaysa, taariikhduna waa 16/10/2019. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u yeedhay wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ee xukuumadda Soomaaliya, wadamada Talyaaniga iyo Sweden oo safiira cusub u soo magacaabay Soomaaliya, iyo madaxweyne farmaajo oo soo dhaweeyey Somaliland oo si la yaab la uga hadashay dhowaan ciidamo ka goostay oo u galay dhinaca Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo sheegay in maamulkiisu uu ku dhawaaqayo gobollo iyo degmooyin cusub oo ay magacaabeen, iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in Soomaaliya ay abaal u gashay uuna aad ugu mahadcelinayo. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jurnalka Anfac Media ee daawasho wanaagsan. baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u yeedhay wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ee xukuumadda Soomaaliya, guddiga ku meel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa maanta kula yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee filla hargeysa wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. ajendaha kulanka uu guddigu la yeeshay wasiirada ayaa ahaa doorka ay ka qaadan karaan sugidda doorashada ka dhici doonta dalka sanadka 2021. wasiirka amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa guddiga uga warbixiyey qaabka ay u sugi karaan ammaanka goobaha ay doorashada dalku ka dhici doonto 2021. guddoomiyaha guddiga ku meel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka, xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, ayaa uga mahadceliyey wasiirada amniga iyo gaashaandhigga sida wanaagsan oo ay ugu sharaxeen guddiga sida ay ugu diyaar garoobayaan sugidda ammaanka goobaha ay ka dhici doonto doorashada dalka ee la filayo hadduu Alle idmo sanadka 2021 inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. guddiga ayaa waday kulamo uu la qaadanayo cid walba oo ay khusayso sharciga doorashooyinka qaranka tan iyo markii la magacaabay. kulanka uu guddigu la yeeshay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa ugu dambeyntii kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan. dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya. danjiraha boqortooyada Sweden Mudane Staff Terme oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday boqorka Sweden Mudane Karel Fyrie ayaa tilmaamay in dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadida xiriirka labada dal, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee ICN. sidoo kale, danjiraha cusub ee dalka Talyaaniga Mudane Alberto Fekie ayaa warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha, waxa uuna muujiyey sida uu ugu hanweyn yahay in uu ka mid noqdo hadba diblomaasiyiinta ka howlgala dalkeenna. Fekie ayaa madaxweynaha u gudbiyey dambaal iyo salaan uu uga siday dhigiisa dalka Talyaaniga Mudane Sergio Mattarella, waxa uuna tilmaamay in dalkiisu ay saaxiib dhow la yihiin shacabka Soomaaliyeed, xiriir soo jireen ahna uu kala dhexeeyo labada dal ee Soomaaliya iyo Talyaaniga. dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha u waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay uga warbixiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo wax wada qaybsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. madaxweyne Farmaajo ayaa danjirayaasha cusub ugu hambalyeeyey xilalka loo magacaabay, waxa uuna u sheegay in ay soo dhaweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. dhanka kale, Somaliland ayaa si adag u qaxday ciidamo dhowaanta ka goostay oo isu dhiibay maamul goboleedka Puntland. xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadashay ciidamo ka tirsanaa oo ka howlgali jiray deegaanada gobollada Sanaaga oo dhowaan u goostay dhinaca maamulka Puntland.
cabdirasaaq cabdisaalax wasiirka cadaaladda somaliland ayaa sheegay in ciidamadaasi aysan markii horeba wax faa'iido ah u lahayn maamulkooda islamarkaasina ay ahaayeen wax matarayaal ku sugnaa deegaanadaasi. Wasiirka ayaa waxaa kale oo uu si adag u beeniyey in uu jiro calan ay somaliland leedahay oo laga dejiyey deegaano ka tirsan somaliland, isaga oona ku tilmaamay kuwa lasoo bandhigay in ay yihiin kuwa been abuura. Waxaa sidoo kale uu wasiirku sheegay in maamulka Puntland aysan marnaba ku biirin ciidamada awoodda iyo tayada leh ee somaliland, balse ay ku biiraan ciidamo aan waxtar lahayn oo ah kuwa u liita. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu ku soo aadayaa dhowr cisho uu kadib markii uu maamulka Puntland soo bandhigay ciidamo ka tirsan somaliland oo u goostay dhankooda, iyaga oo dhowr jeer oo horena sidaasi oo kale u soo bandhigay ciidamo badan oo kasoo goostay somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed ducaale geellaxaaf ayaa ka hor imaaday in ay dowladda soomaaliya ee uu hogaamiyo maxamed cabdulaahi farmaajo samaysato mudug kororsi madaxweyne xaaf iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka galmudug oo kulan la qaatay guddiga ku meel gaadhka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa tala ahaan usoo jeediyey in aan la ogolaanin muddo kororsi, taasi oo beddelkeedana laga shaqeeyo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Kulankan oo ujeedkiisa lagu sheegay in uu ahaa dhegaysi iyo talo ururin la xidhiidha sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne xaaf ayaa guddiga u gudbiyey tallaabooyin ay tahay muhiim in la qaado si dalkan ay kaga dhacdo doorasho saxa oo aysan muddo kororsi u dhicin, waxaana uu kaga mahad celiyey hawsha ay hayaan guddigaasi. Guddoomiyaha guddiga xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in aragtidaasi ay qaadanayaan isla markaasina qorshahooda diyaarinta sharciga doorashooyinka qaran. Guddiga ku meel gaadhka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maalmahan dambe waday kulanka madaxda maamul goboleedyada, iyagoona horey ula soo kulmay madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Puntland, waxaanse la ogeyn Jubbaland cidda ay kala kulmi doonaan. Turkiga ayaa si weyn uga mahad celiyey ficil ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan oo ka hor hadlayay baarlamaanka dalkaasi ayaa sheegay in uu u mahad celinayo Soomaaliya iyo dalalka kale ee ku taageeray howlgalka military ee uu ka wado waqooyiga dalka Siriya. Erdogan ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay muujisay garab istaaga muhiim ah xilli dalal badan ay ka hor yimaadeen tallaabada uu Turkigu wado, kuwaasi oo la rabay maadaama oo ay yihiin dalal muslim ah Turkigana xidhiidh la leh in ay ku caawiyaan kuna taageeraan tallaabooyinka military ee uu qaadayo dalka Turkiga, sidoo kalena tallaabooyinka lagu xambaaraynayo Turkiga in ay ka hadhaan, balse dalal dhowra oo carbeed ayaa Turkiga ku dhaleeceeyey, sidoo kalena baaq cambaarayn ah u fidiyey. Wuxuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan, waxaan Soomaaliya uga mahad celinayaa in ay nagu garab istaageen howlgalka military ee aan ka wadno waqooyiga Siriya, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hor timid bayaan ka dhan ahaa Turkiga oo ka soo baxay Jaamacadda Carabta, kaasi oo lagu dhaleecaynayay howlgalka military ee uu dalkaasi ka wado gudaha dalka Siriya. Sidoo kale war saxaafadeedka ka dhanka ahaa Turkiga waxaa diiday in ay ka mid noqdaan dowladda Qatar, iyadoo Soomaaliyana ay diiday. Turkiga ayaa ka mid a dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, waxaana uu mashaariic kala duwan ka fulinaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tababar xoogan siiyaa ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa diyaarinaya in ay ku dhawaaqaan gobollo iyo degmooyin cusub. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo wareysi siiyey Radio Kulmiya ayaa ka hadlay xaaladda guud ee maamulkiisa. Guddoomiyaha ayaa ugu horreyn sheegay in Hirshabeelle ay wado qorshe ay ugu dhawaaqayso gobollo iyo degmooyin cusub oo hoostaga maamulkaasi.
sidoo kale wuxuu tilmaamay in gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ku yaalaan deegaano u qalma degmooyin, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo hadalkiisa sii wata, ayaa dhinaca kale ka hadlay howlaha horyaala baarlamaanka iyo sidoo kale caqabadaha haysta. Guddoomiye Barre ayaa sheegay in intii muddo ahayd ba goluhu wajahayay xaalad amni darro iyo mushaar la'aan xal dhibaatada haysatay, taasi oo curyaamisay shaqadii baarlamaanka maamulka kasi Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegaa in ay tahay maamulka ugu tabarta daran maamulada dalka, waxaana isugu darsamay amni darre iyo dhaqaale la'aan. Baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u yeedhay wasiirada gaashaan dhigga iyo amniga ee xukuumadda Soomaaliya, guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa maanta kula yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee filla Hargeysa wasiirada amniga iyo gaashaan dhigga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Ajendaha kulanka uu guddigu la yeeshay wasiirada ayaa ahaa doorka ay ka qaadan karaan sugidda doorashada ka dhici doonta dalka sanadka 2021. Wasiirka amniga iyo gaashaan dhigga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa guddiga uga warbixiyay qaabka ay u sugi karaan ammaanka goobaha ay doorashada dalku ka dhici doonto 2021. Guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab ayaa uga mahad celiyay wasiirada amniga iyo gaashaan dhigga sida wanaagsan oo ay ugu sharaxeen guddiga sida ay ugu diyaar garoobayaan sugidda ammaanka goobaha ay ka dhici doonto doorashada dalka ee la filayo hadduu Alle idmo sanadka 2021 inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Guddiga ayaa waday kulamo uu la qaadanayo cid walba oo ay khusayso sharciga doorashooyinka qaranka tan iyo markii la magacaabay kulanka uu guddigu la yeeshay wasiirada amniga iyo gaashaan dhigga ayaa ugu dambeyntii kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Sweden Mudane Staff Terme oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday boqorka Sweden Mudane Karel Fyrie ayaa tilmaamay in dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadida xiriirka labada dal, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyay soo dhaweynta diiran ee ICN. Sidoo kale, danjiraha cusub ee dalka Talyaaniga Mudane Alberto Fekie ayaa warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha, waxa uuna muujiyey sida uu ugu hanweyn yahay in uu ka mid noqdo hadba diblomaasiyiinta ka howlgala dalkeena. Feji ayaa madaxweynaha u gudbiyay dambaalla iyo salaan uu uga siday dhiggiisa dalka Talyaaniga Mudane Sergio Mattarella, waxa uuna tilmaamay in dalkiisu ay saaxiib dhow la yihiin shacabka Soomaaliyeed, xiriir soo jireen ahna uu kala dhexeeyo labada dal ee Soomaaliya iyo Talyaaniga. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha u waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay uga warbixiyay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo wax wada qaybsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjirayaasha cusub ugu hambalyeeyay xilalka loo magacaabay, waxa uuna u sheegay in ay soo dhaweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Dhanka kale, Somaliland ayaa si adag u qaxday ciidamo dhawaanta ka goostay oo isu dhiibay maamul goboleedka Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadashay ciidamo ka tirsanaa oo ka howlgali jiray deegaanada gobollada Sanaaga oo dhowaan u goostay dhinaca maamulka Puntland. Cabdirasaaq Cabdisaalax, wasiirka cadaaladda Somaliland, ayaa sheegay in ciidamadaasi aysan markii horeba wax faa'iido ah u lahayn maamulkooda, isla markaasina ay ahaayeen wax matarayaal ku sugnaa deegaanadaasi. Wasiirka ayaa waxaa kale oo uu si adag u beeniyey in uu jiro calan ay Somaliland leedahay oo laga dejiyey deegaano ka tirsan Somaliland, isaga oona ku tilmaamay kuwa lasoo bandhigay in ay yihiin kuwa been abuura. Waxaa sidoo kale uu wasiirku sheegay in maamulka Puntland aysan marnaba ku beerin ciidamada awoodda iyo tayada leh
ee Soomaaliland balse ay ku biiraan ciidamo aan wax tar lahayn oo ah kuwa u liita hadalka wasiirka ayaa waxa uu ku soo aadayaa dhowr cisho uu ka dib markii uu maamulka Puntland soo bandhigay ciidamo ka tirsan Soomaaliland oo u goostay dhankooda iyaga oo dhowr jeer oo horana sidaasi oo kale u soo bandhigay ciidamo badan oo ka soo goostay Soomaaliland. Dhanka kale madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed ducaale geellaxaaf ayaa ka hor imaaday in ay dowladda soomaaliya ee uu hogaamiyo maxamed cabdulaahi farmaajo samaysato muddo kororsi madaxweyne xaaf iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka galmudug oo kulan la qaatay guddiga ku meel gaadhka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa tala ahaan usoo jeediyey in aan la ogolaanin muddo kororsii taasi oo beddelkeedana laga shaqeeyo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Kulankan oo ujeedkiisa lagu sheegay in uu ahaa dhegaysi iyo talo ururin la xidhiidha sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne xaaf ayaa guddiga u gudbiyey tallaabooyin ay tahay muhiim in la qaado si dalkan ay kaga dhacdo doorasho saxa oo aysan muddo kororsi u dhicin, waxaana uu kaga mahad celiyey hawsha ay hayaan guddigaasi. Gudoomiyaha guddiga xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in aragtidaasi ay qaadanayaan isla markaasina qorshahooda diyaarinta sharciga doorashooyinka qaran. Guddiga ku meel gaadhka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maalmahan dambe waday kulanka madaxda maamul goboleedyada, iyagoona horey lasoo kulmay madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Puntland, waxaanse la ogeyn Jubbaland cidda ay kala kulmi doonaan.